kumanaan kamida taageerayaasha xisbiga rajada shacabka ee wadani ayaa saaka goor hore isku soo baxay sharciyada degmada garadag halkaas ay cududooda taageero ku soo bandhigeen iyagoo socaal ugu ah ku soo maray sharciyada suuqa degmada garadag ay horka hayaan xogayaha maaliyadda xisbiga wadani axmed xirsi maxamed xasan faahiyo kamida saraakiisha sarsare ee xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga degmada garadag maxamed saciid ismaaciil qaar kamida saraakiisha xisbiga wadani ee heer qaran ugu dabayni bulshooyinka reer garadag ee ku labisnayd calanka ayaa isku soo biyoobtay geedka samataliska ee gob garadag xisbigu hadal kala duwan ka jeediyeen oo na mahad celiyeen bulshooyinka kala duwanayd ee reer garadag ee sida milgaha iyo sharafta leh ugu soo badhigay cududooda taageero degmada garadag waxana kamid ah hadaladoodii sida tan Allahu Akbar kulmiye waa garanaysaan dalkii loo dhiibay maalintii loo dhiibay dalka halkuu marayay waa garanaysaan walaalayaal dalku halkuu marayay waa garanaysaan hadday xuduudaha tahay hadday dhaqaalaha tahay hadday dimuqraadiyadda tahay intaba halka uu marayay kulmiye waa garanaysaan walaalayaal maantana halka uu joogo waa garanaysaan xuduudihii lagu ogaa garowe maanta wuxuu joogaan oog faraguur iyo goosaweyna waxay yihiin faral taa kulmiyo dhown inta waxaa ii raaca xisbigeenna wadani ee uu musharaxa u yahay madaxweyne cabdiraxmaan waynu odaynaynaa sawiranu odayna ma doonayno gara waxaa ii raaca gudoomiyaha xisbiga xirsi xaaji cali xasan codka labaad sawsiin mayno waxaan idin tusayaa reer garoodow waxay nahay maanta isbadoondoon halkan hore waxaynu ugu dhisnay axmed maxamed maxamuud eeden waxaynu ku xoojinay madaxweyne saxane waxaynu ku xoojinaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo laysla qaatay maanta inuu yaa ogaabiya halkaa inu taaganna laga saari karo maanta waxaynu doonaynaa gudoomiyaha xisbiga xirsi cali xaaji xasan sidii uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey saw saas maa markaa maanta waxaanu ka leenahay heer kulmiyo waadna tuulada naga tahay halkan cod kuma yaallo ha ku soo cabsaamin xanta waxa weeyaan lagu yaqaana kulmiye waxay ahayd qaaxiyoloji waxay ku sii darsadeen inay calamaantii ku jira degmooyinka ee la taagtaagay ay gubaan oo dadbadsi ku bixi waxa weeya waxaynu u taagan nahay isbeddel baynu u taagan nahay isbeddel doon baynu nahay waxa weeye 7 sanadood oo u haystay muuse biixi adduunka waxa ku dhacay waa ogtihiin raggeenni waad ogtihiin jeelasha laakiin cabdiraxmaan kuba inaan ogeyn maanta inise ku ogaan doonaa isaga iyo gudoomiyihiisa xirsi xaaje cali maanta ayaynu ku ogaan doonaa laakiin harowguma inaan ogeyn muuse waxaa laynaga dhaadhicinayo ee reer kulmiye ay naga dhaadhicinayaan waa bee waxba kama jiraa annagu haddaanu nahay waa yeelka xisbiga wadani waxaanu iyu wadnaa madaxweyne maxamed cabdulaahi iyo gudoomiye xilsi xaaji cali xasan ayaanu iyu wadnaa waa niman shiraban oo haddee lada kuro yahay aynu maanta aynu talada ku aamini karayno waynu ka quusanay kulmiye waa siinaynaa sow maaha kulmiye bedelu eeb kale u geysan mayno inagu kulmiye in badan baynu dabada ka soo wadnay sidii dabeeruhu inoo dambaabigay dambaabigadiisa fartiisa farteenaynu ku eebsiinaynaa waxaanu taaganahay inaan taageero aniga iyo dadkayguba aniga iyo wixii iga tala qaataba waar waa iga xulo waa iga dul waa iga wallaahi sharciga lagu soconaya waa muuqanaysaa waxaynu codkeenna iyo cududeennaba siinaynaa xisbiga wadani madaxweyne cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha xisbi xaaji xasan soo soo dhawayn mayno soo bedeli mayno muuse biixi kulmiye mee